مصطفی عکشر آیا وحل لوگادی عیدامو و صادی رایو کرده تگالما یا مقالا دلاسعان و دی حرون تقبل کسالی نیچرن. سیدا آکل حکومت دسومالی لان آیا وح ایده کرکتی ور هذا نبدیت که اهین ای قیب کیهین حسیلونی در هذا کشور تم مقالا دلاسعانات. وزیر کریمه دیده جمهوری دسومالی لان آیا نوح او شجاین ای صوبان دیگونان عدایم دردا. هدبا حقي ايو كوة تهيي هاي دقال كمال ميهي وقدن بيسي كسعدي قبل كسول محوسي سالكا كوهايا واي عيدة كموريا دا سومالي لان دولان كاكوسو قاطي محاسي دانو قوشيرته وربيحين تينينا ايو نداها كغرهوغي ناسي ربادانو كاقر صونو كو ادن دقال كمال ميهي وقدن بيسي كسعدي مقالة اللاس عانوت صدح مع الموضوع حريدة او اي عيدة كغران كجمهورية سومالي لان اسك الدفاعيين كوحويس صوبة هايستي ايا مانتا اي ديگنت هاي مقالة اللاسعان وضي حرونتا قبل كسول قرشد رو اي دولة كسو شغيين ايا نباريق سومالي لان لغا بلاباي وقتغان حادر كاكاسيه او اي اوباهانتا هاي فيرا قارق جبي جبي ديسو نبت جريدة سومالي لان اي قعانتا كبحدانا وحا كوضا شقين اياه افر قولوه او وقت غان حادر كاكومي دايسان دقال كاسو عدا مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل كسول حسي يشي وحا كرا قار لوما شردابر كو موقضو ايو داها دبديسا كما مولا اياه دينا عكالينا سومالي لان تصيه اني لتشران وحانا كو كاهو كالين تا اوغوين كا قادان ايا مامل كتشكتغا او ديباتا ده هلكن كتاغن مركي اوغوه الرئيسي سواب ابلي إلا ورديو حقوقا له اي ورباهين تا حقوقا الهشينا وحا اي نو حقيقيين عيدا مو كاترساني اي وقت غان حادر كا اكو سوغان يهين مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل كسول دولد ايتو بيو علاقات بلاران او سومالي لان كرده حي اي درسنا اي يهين سيدو كالن نبدقليادان اي كاودا شقين شرين اي وقت غان كا مستدعدادان waxa jira dhowr qodob oo loo sibir saarayo inkastoo aan wax badan laga ogeyn sababta ay Itoobiya uga indhaqarsanayso dhacdada tan waxana koob ka ah inay doonaysay dekedda Saylacu ay Soomaaliland u diiday iyo sidoo kale Raysal Wasaare Abiy Ahmed oo damciisu tusay Soomaaliland inay si fudud kula midowdo Soomaaliya taasina ay keentay inuu ku hindisoodo madaxweynihii talada laga tuuray ee farmaajo inuu keeno magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland هسي يشي مدحوين موسى بيحي عبدي ايا ارين تاسي غنف كاكو دفتاي انتاسي كدب نواحي كباح دي هشيسكي ايا ساميجي اي كولا هيد كده بربراي اي كومي داي سنايي ان شركة دا ديسا اي سي دي بي وول ايتوبيو حرقفتي دو هالكا كبلا بانتاي ايا هادا واحا اي كانتاين اي قيب كان نقطوه مقالة اللاسعان واد قلالاساها كتاقان مالميهي وقدن بيسي سوماليا ايا ايا دو ندو مشرد باركو موغدو كغد حشاقين اي ساهدد كسومالي لان iyadoo oo talaabooyin badan oo cadeynaya inay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaan oo daay Soomaaliland hayso Hassan Sheikh Maxamuud oo mowqifkiisa arintan ku aadan ka hadlay iyo sida ay dawladdiisu wax u wado ayaa ah laba kala fog tanina waxay muujinaysaa inay ka mid tahay dawladaha daah dabadiisa dabka kaga shidaya gobolka Sool waxana keenay Soomaaliland qoonsigeeda oo soo muuqday iyo sida oo kale horumar ballaaran oo ka mid yahay ceelasha shidaalka ah laga qodayo wadanka Mareykanka oo soo degaya dekedda Birbirre iyo horumar kale oo waqtigan ay Soomaaliland ku dhaaftay Soomaaliya waxa iyaguna qayb ka ah oo in ka badan 2 milyan oo dollar ku bixiyay iyo sida oo kale baraha bulshada oo ay fangareynayaan madaxweynihii laga caydhiyay talada wadanka Soomaaliya ee farmaajo iyo wixii uu caga ku haado ujeedkooduna waxa weeyaan inay horumarka Soomaaliland iyaguna lugaha iskaga maraan sidoo kale nabadgelyo aanay shacabku ku naaloon nabadiidka wadanka Soomaaliya laga saarayo ayaa iyaguna qayb ka ah oo waqtigan xaadirka ah ku soo hulanaaya qalalaasaha iyo sidoo kale xasilooni darada ka taagan magaalada Laascaanood waxana ku hirdamaya gobolka Sool 4 qolo oo isku jaan ah iyo sida oo kale Soomaaliland oo dhinaca kale ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa guulo wax ku ool ka gaaray xasilinta iyo nabadgelyada magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمت لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمت أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت